تعالى بركاته أصحابي وحن إذا هيا ماتا جيم كان تكوى علي أو سكوير جيم ليرال خالك عاد أسوء لولو قريسين لهد خالك أوفود أسوء لولو قريسين لهد إن شاء الله وبان إذن تسيا مركي لسوء عشوا عن إن شاء الله وأنا دي إيو صعب كينو حاوي جيز إمسوليشن وي مركي إلا سعد إن شاء الله واكا سعد ويد ليا واسو ترجم دونا إن شاء الله واسو قلن دونا جانال كينا مركي إذن كنا واكا سعد إلا سعد خالك أوفود مركي عاد متقانا أسوء لولو قريسين aad u tarjumi kadid waxa weeyaan in aad horto stepka aan ku sheegay aad mar idoo insha Allah marka la socosho waan insha Allah saaxiibey aan gudi gali doona channelka like sara subscribe sara bell notification kale furta insha Allah annu waxa cilmi ahayna waan isugu doona insha Allah aad la socosho waan square game ka kasa asxaabey saan u jeedno waxaan galay waxa kasa website laga soo dhalo gareysanayo ऑफसेट क्लास और अलग रेसिनेवा कैसा स्क्वायर गेम को वहाँ कैसा ऑफसेट स्क्वायर गेम लग सकता है कैसा नहीं वहाँ को करन मूवीज नेशन बाको करन मूवीज नेशन वही मगर इस ऑफसेट को वहाँ कैसा कर सकते हैं मूवीज नेशन आते में शाना aan ku hayo muuska intii videogan waxa ma qorax badna because dhe waxa way computerkan ka doobayaa videoga marka intii insha Allah waa kaasa hadaan u dhameeyo maa ku qoran asana aan ku qoran movies nation marka insha Allah bal website kaas ayaad ku qoraysaa search ka google waxa ku qortaa nation movies ku qor dabeetana halkaas mid qana search kaas ayaad waxa ku qoraysaa square game ku qor waxa ay waa SQUID GAME sama cerita sahabat ada orang korang squid game orang korang searching kata awak ni kalau ini sebab hayat beri insyaAllah searching kata awak tu ok searching berada ni ya Uraadi wuxuu qabtay marka waa kaasa sanu jeedan waa ku dhufanaysan waa kaasa kan oo asalka ku dhufanaysan hada youtuber istay oo ku anfacaya filinkan oo ku anfacaya hada youtuber istay waxa sameen sa filinka soo dhalogreenaysa deelama baan ku youtube ku jira inaad soo dhalogreeso lama baan ku ku braad bin qoniyan marka waxa sameen sa oo kaliya kana soo dhigay ka soo dhigi waa kaasa waxa ku qoray sidii aakhir kan soo dhigi aku pernah raya kamera tu aja. Kasa aku pernah download Squid Game. Ini jangan kau beli tu. Mereka insya Allah halaga banyak game kan. Anda wah kayu beri hari. Kau dapat mata kana. Kau dapat kayu tas. Atau ikon kau dapat objek video anda. Mereka sah udah tu. Klik bantu sih. Mereka sah udah hari. Kau nak ni apa? Kau fikir no. Aku dapat share jika tu mukanya. Jadi cuma awak kasa usah kerja, mereka awak sedih kisah. Awak sedih. Aku makanya. Okay. Awak kasa. Mereka awak sedih. Saya ada fikir ya. Awak semua sedih. Awak semua tadi wahasa bahaya kan? Wahasa bahaya. Afer bokal, iyo. Zaitun. Bi. Bahak kasi full bana kurah bana. لما تقنا تدواتين وحاول تدوب قولي لا تكاس بوفي عن أو يعني وحنا نغني فيديو نظيفة إن أدت وسوق الاستديو جنرال كا نغنيها مرت كا كل فوق وهذا عن فرت كل هاي كل فوق ده بتنا داونلود كوجينيا داونلود كوجينيا مرت أصحابي إلى صلاة علمي وحقيقة ما بدني هاي مرت كي أدت وفعل دينس بيكاس ده وحاول يعني علمي سيس وحتر كيس مرت كاسو بركويا marka waxa weey insha Allah wixii cilmi ahaan iyo insha Allah saxay waa in shay waa in soo sheegaya waa in la soo wadaagaya idan kun insha Allah dhir gelinta waxa geeyay insha Allah waa kaasa halkaan marka adoo kala hadan computer baaysta kale mobilkaaga mobilkaaga waa ka sameen kala ila kasoo waxa kasoo baalkay sameega mega service 3 ga level 1 mid qana waa xayb la soo dhalgelin karo sidoo kale halka 2 aan doortay 3 markaan doorto saxay waa ila saad insha Allah 3 aan doortay 3 serjin ku maqan yahay serjin ku aad ku maqan yahay 3 ga kala sala insha Allah kada ketu dia kai kala sala insha Allah
سيرجي فتح معايا حلقتك اغير علس حتى حلقه علس وهكذا بليز ويت بوكايا وحيد الى سوغا بليز حيد الى سوغا هاكا اسمك كليك سي كليك هير وكل ياي اقول فنسا بليز ويت كل ياي بليز ويت كل ياي اي هاكا مرتو حبا ايمالي وحبا بحن كليك كليك سي هاكا كليك هير كليك كلفا عساكو هاكا ان شاء الله اصحابي الى صعدة عساكو هاكا يو عساكو هاكا يو عساكو هاكا يو بليز ويت بوكايا وكما غاي اوكي وصل بحي وصل ما شاء الله وكسا ميغا ميغا وصل ريدوكس وليغيا ريدوكس وليغيا بليس وحي ريسوغا صار وحي ريسوغا بليس وكسا موفيس كيلن حالكا سوهو كيلن مركا أدوغو حال سمين سا ميت كستو كميدا سو ديجين سا وكسا ساوجيغان وكسا موفيس قطن وي waxa samaysa inta soo dhalo gareysi had waxa ay markaan ku dhufto meeshaas oo sa falaar lagaan video ku aadiyo magaca meesha waxa saddex waxa soo baxay saddex option baa soo baxay triga tringas icon waxa kana baa ku dhufanaysa ta video walba xulay download gooni u leeyahay markaan soo dhalo gareyso film yani video soo dhalo gareyso adoo ilaahay ku ruuyay soo turjun hadii luqadi aad taqaan hindiga hadii kalena ay kale aqli weyn ilaahay ku siiyay waxa samaysa inta aad maskaxda ka shaqaysay phoenix si fiican aad u dhalo ku celisid yani wax un bal insha Allah kale wax sax ah oo la qaadan karo macquul ah ku turjun insha Allah kala inta uu baan waxa ku fiican tahay luqadeena faansantahay kala hadii aad faansanin luqad ingiriiska macaarif hadii xawaa ka taqaan waxa fiican tahay raadi insha Allah raadi salaam ya insha Allah like share channel ka subscribe ka saar insha Allah.